بسم الله. مانتا وحنا لو مرتقى الهوتيل كان كافي ريستورانت ان كافي او هوتيل يا كافي اما ريستورانت عسريا يا كافي عسريا هي معنا عسريا ومجالها قدار ويخرج نمع الظاهر نور قيد بانو نو سميسي هذه يد ما نغيا hotel kana baanu waxaan baliyeynaa gabadhii furtay waxaanu baliyeynaa dadaalka la galiyay iyo horumarka iyo alaabta casriga iyo buufeega iyo kafeega iyo sharaabka iyo decorka ay fardowsa ya furtay hotelka martaqaadka waxaanu sameynay waxa marka waxaan baliyeynaa gabadhii furtay hotelka casriga magaalada ugu qurxiyay uu sahlay anta casriga oo qadar leh oo kalluun leh waafaq baa igu dambeysay magaalada oo buufee leh ma qabtay buufee baa leh tay hambal yaalla.